gudiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii afraad ee kalfadhiga labaad waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare mudane Cabdullaahi Cali Xirsi Macde ajadaha kulankan ayaa ahaa jadwalaynta hindi sharciyeedyada golaha horyaala xubnaha gudiga joogtada oo dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay dardargelinta shaqada gudiyada iyo jadwalaynta sharciyada golaha horyaala ayaa lagu go'aamiyay jadwal maalmo xariir ah oo shaqo iyo saacado dheeraad ah si looga shaqeeyo sharciyada hurtabinta leh qaybna ka ah barnaamijka diincafinta dalka iyo kuwa kale gudoomiye Timcade oo kulanka soo xiray ayaa faray gudoonka gudiyada aqalka sare inay dardargeliyaan shaqada gudiyada ka hor inta aan la gaarin fasaxa golaha aqalka sare habdhowraha guud ee golaha aqalka sare senator Zamzam Ibrahim Cali ayaa ka warbixisay kulankii maantay bismillaah maanta ay taariikhdu ahayd 22 Febraayo 2023 waxaa noo qabsoomay kulankii gudiga joogtada ajendaha wuxuu ahaa jadwalaynta hindisi sharciyeedyada golaha horyaala golaha waxaa horyaala hindisi sharciyeedyo gaaraya qaar soo gaaray iyo qaar noo soo socdo ilaa 10 hindisi sharciyeed waxaa nagu soo fool leh fasaxii golaha uu gali lahaa marka waxaan isla jadwalaynay gudiga joogtadan uu isla qaatay sidii loo meel marin lahaa shuruucdaasna hortaala inta aan fasaxa la gelin ka hor haddii Allah uu dilo yiraahdo waa isla qaadanay maalmahan waxay noo ahaan doontaa maalmo shaqo maxaa yeelay waqtigoo gabagaba ah 20 cisho ayaa fasaxa naga xiga haddii Allah ilaah yiraaho marka 20-kaas maalmood ayaan waxaan rajaynaynaa in shuruucdana hortaala aan ansixino haddii Allah awood dilo ogolaado Yunus Duran Cali warbaahinta qaranka Muqdisho.